waxaan nahay dad walaala haba yaraatee xanuun na isku malihin siday dee dadka ugu damqanayaan unbaan ugu damqanaynaa dagaalla gali malihin dadka yaga iyaku se way yidhaahiin oo waan maqallaa war dadka etoobiya jooga waa etoobiya hana naga daayo baash jibuutina waa jibuuti waana laba dal caafimaadba maata ya anaku buro kama lihin buro waxaa la yidhaaho maanta dalka afar aryadaa nagaga fiican haddii run la sheegayo iyada nagaga fiican madaxweynuhuna dee labadeeda haddii leego iyakuba iyuuba wax kasta siiya ayuu yidhahaa eed inay ku saarin yidhiya iyo iskaba jeclaaya ma kala garanaye laakiin xaggoogu iskaga badan yihi balka inay khaldamin dhul ay lahayn dal ay lahayn waxay garanayn inayna ku dhamin kabayare birtaadi iyo biyahaaga afayso beed tolkaabaa kuu hayo malana tolkaabaa kuu hayo maskaxna tolkaabaa kuu hayo beed weyn baad ka dhalatay hababaasan beed weyn waa la dulmari oo la dulmari oo la dulmari waxay doona ha noqoto gaashaanqaad baa u kacay nin geydan baa u kacay halkaayna waxay noqoni halkii aad garanaysiin yacna heer saray noqon baan kuleh maata iyo shalayna waa ciidaa lagu jiraayo waa khayr weeyaan oo ilaahay muslimiinta dhuka annaku dad ma jecli muslina oo dad kale ku duula ilaahow hana tusin laakiin nin kugu soo duulay oo muslin sheeganaya dee seed odhan haddaad iska dhab weydi cadaabtaabaad geli baa lagu yidhi haddii dhabarka lagaaga jiido rasaas waa halkii aad ku dhalatay haddii lagu soo doonto oo lagugu gubo dee maxaad samayn miyaadda dhabarka sii jeedin ilaahay de ilaahow dhaho hara ii seexan buu isagu ku yidho ilaahay de ficil samee buu ku yidhi ma waxaan leeyahay garaad ha la yeesho kuwa lagu soo duulay oo yeesha annaku waan leenahay yeesha inakua annaku aad baanu baaraandagno dhulaan lahaydna lama doonayo dadka yagana dil lama doonayo laakiin haddayna qabsato kuwa ka gabanaya mani kuwa cadaysanayaana hadalkaay dhabarka aysaan u teginaya kaca sala joogsada fadhiga ka kaca baaxda iyo biirada iyo malaha mid kaliya siduu u ahaa gande gande waa guduudanay guduudanay ma taqaan guduudanay shiilaha buu galaa raggu laayaa xoolaha laayaa xooluhu laayaa madaxu ka cunaa waxa weeyaan gandaha 12 aqalacaysa gande nool naf leh wax tolkii joojiya tolkiina u joogsado laga joogsado waxna joojiya waa inuu noqdo irmaanaya maaha irmaanaya maaha irmaanaya maaha irmaanaye adna wax kuuma taraya isna wax ma taransanayo irmaanaye waad garanaysiine adna waxba kuu tari maayo isna waxba ma taransanay waxaan leeyahay reer ka sowba ku hubaa qooliya meeshaada ka ilaali hana ninkii la odhanayay ee ragga u sarreeyey keen kay waa inuu meesha yimaado kay waa inuu meesha yimaado
boolo ma yeelanaysid, ba ma yeelanaysid, malalaan ma yeelanaysid, makalaan ma yeelanaysid, quwad baad la yeelan. Waxa ku dilay waa kanuusqaanka ah, kanuusqaanka waxa ku dilay. Amba basaas buu yeelan, ama wuxuu yeelanayaa ma garan. Taana sidaa baan ka leeyahay, waa xaggaa siti iyo ciise magaciisa jamhuuriyadda Jibuuti. Waxaan leeyahay xukuumaddani jamhuuriyadda Jibuuti kulli waad naga adagtiin. Aran baxeerun xaq iyaga nagu siiya, ama xoogu nagu laaya, ama xeeru nagu siiya. Wuu naga maqan yahay xaqay dadka reer Jibuuti buu in haysata xaqiigii oo siyaada haysatana uu leeyahay in xaq waddanka kulahoon daasad diyaana ka afino sidaa xuurta u eegaysana uu leeyahay xaq ayaga naga siiya. Haddaan naga siin weydiin annagu dee maytaal baan leenahay, dhagaxyo waaweynu baan xaggiina u soo daadinaynaa. Nigumana raagayo, kumana raagaysiin. Taal miyaan leena qurigama sideen kalashikof. Waxaa kaloon leh oo madaxweynaha toos uga leh mid kale ayaa ka codsanayaa oo ninkii kabtanka ahaa ee Fuad kuu kartan kalahaana waa laga gooyay. Haddii waad ka goosay haddee heer minister hadduu gardarka kulahaana waad ka goysay. Haddii uu gar lahaana inta aad maanta ku samayseen dilka abaaba ka sii weyn ninka madaxweynu iska siidaa ubadkaaga uun eeg, ubadkiisana eeg, adiguna abaadtahay is eeg sidaa aad tahay mudiba. Hadduu khaldamay waabad ka guyseenba. Ninka inaan laga khaldana khaladka uu sameeyey isaga hurt khaladka uu dalkeed iyo dadka uu ka galay laleeyahay horteed inaa khalad laga galay miyaad ogtahaydu? Madaxweynuhu waxa weeye hubsiima halbaa la siistaay ninkaa anigu waxaan gar nacam naftayda unbaa doonta nin bayrooda qaali baan leeyahay. Ninkaay uma qabna halkaa ka sii daa gar iyo gar daraba madaxweynahayagii baad waa kuleenahay isaga oo maaragtay madaxweynihiyaagii madaxweynihiisii baa tahay isagana isagoo xabsiga ku jira madaxweynihiisa siida. Ilaahay baa kugu dhashay siida ninka ma wadanku rogay.